مسس أونسي سل بيت ربان عبية وحسيدي كابسول كوين ووحي تير نفطا نسدافني يعني جي عنقو بس سقال بلوت بانا هيو واروحينا ناسون تين تلادو عبيسيد چنك آسون تو كانت سونك عبيسيد إردار بانكا سون تسي كان سون تسي انت بقعانتك تبنيسي ما دساقا سيسو ولالي وليغا نين رير كاغا يودد كاغا هوا سو تيلي ميسيس أونسي أدا وحا إسيالي نين باد رير كاغي يودد كاغي إي إهل كاغي إي كيوكو قبي تيري حتى دوغا صوتك توغا صور راعدا سون باتري سون منان هدار عكتد حتى يا رير كاغو قان نحمايا sababtoo ah hadii xataa maanta reerkaha ku qanacsanaan lahayn way ka celin lahayn way ku garab istaagi lahayn ninkuna maanta ku arko reerkaagu neysan ku garab taagneyn oo aad kali u tahay adoon buuba ku arkaaba dayraya ragana la eedeyni rag iyo dumar ilaaha abuuray qof fiican iyo qof xun waa jira walaalayaalo waxa waaye annaga ilmaha dhalnayna ilmaheena intay yaryihiin aan tababarna mas-uuliyadda aan barno markuu soo weynaadana xala baraba guurka iyo mas-uuliyaddiisa midyada kale cunugku wuxuu ka arkaa faamiligiisa aabihiisa hooyadiisa soo kusoo dhaqmo gurigiisa gabadhan markay qalad gasho sidaan oo kale ku dhacdo hooyadana naxariisa u sameyso waxaan wax qadari ahaayeen ha aamin ina qadar ahaa midyada kale gabadhan su'aalkeed ha maqasho maya haddana waxay isku dishay hooyadii iyo albaabkii albaabka ka xirman moogta yaa meel ku laabatay ma haysa tacamul isku dishay gabadhan marka adiga leedihiin maxaa social media nolosha oda keeray ayakaba noo social mediahaba isku daraba ma ogtihiin horta wiilkaanu shil ma haysanin gabadhuna ma haysanin dad social mediaha jooga markay social media ka calaacalayeen dad lacagu aruurshay ayaa horta isku daray markay nolosha social mediaha ka bilaabata ayada qarsanaysid ood leedahay noloshaada maa qarsatid oo maxaa usoo bandhigay aad leedahay waa markaad nolol breefada aad haysatid laakiin markii adigaba qof oo lifekaada fiirsaday ood adiga aad kusoo cambaxda adoo calaacalaysid oo problemka meeshee noloshoodu halkaanay ka bilaabatay middeeda kale gabadhan leeyah sunay cabtay oo ninaasaan yidhi waxaasoo dhan maba ahanba yuuskooda hoos u dhacay naayaa sun wax abaa iska dhigo yidhi aan nolo qaad qaado noloshaga waa nala hilmaamay maahane waxaa lala orda oo dhan wax ka jira maaha araa reer noolowi wacay araa dad badan reer noolowi la hadlay waxaa dhan wax ka jira maaha ma fahan qof problem haysto oo dhibaato haysto oo muxuu ahaa ama la abiyiso ama dee qofkaa nafta inuu isdhaafiyo rabo qofka rabo nafta inuu isdhaafiyo intuu buxuu ama meel iska laalaajo ama tartiibta yaro sun iska caba maahane inta baxdid lifekaada soo furatid suna cabaya adduunka wax ka dhaca maaha lifekaba inaad soo furato waad garatahay suntana haddii cabtay inaad ku dhibanayso ilaahay ku cadaabaysaad ku garan weysaa marka walaalle waxbayaan laysdambaajinin waxbayaan laysku riiqin waxaan isagaa ka dambeeyey isagaa yidhinayaa saas ku dheh fiyuuskanaga hoos u dhacay maxaa maanta waxu aan ku noqon waxbayaan leedi mar ahwaabina waxaan waa wax ku talagal ay ku sameeyeen waa inkaga sii baxa hadalka oo gabadhaad waxay leedaha miyaan baraanka waa waxaan saas maad dhuusa ma noqon karto ma noqon karto gabadhii aan balaaska lagula cararay dibaad ka ogaan doontaa hadalkay ama rumaysa ama ha rumaysan inaad rumaysatid xaq okay ani waxay ifahamsisa walaalo lifeku waa la wada daawade kiniinka ay cuntee loo wada jeeda muxuu ahaa gurigrodooda kasoo saartaan iyaguba way oginaan waxba haysan bili aadanoo dhan ugu oginaan iyagu waxba haysan ma garan tarta laakiin gabadhii laga matajinaya dadkii ka matajinaya meesha joogana tiri ma wax hadday ilaahay ka cabsanayaan naanama naagtii intay toddoba kasoo baxda ninkii intay kaxeeya
على كسر فري أيام مانتو كرجل صدى أيوة نكمان كه أم نه أن كهاي إن محل أن كحي أن جار السجى لا هذا ورطة في المانتو قفت ندب أصل دعوت قلام أوفيرس قفقة هذا حيال له هاي أقلاق له هاي ووناق له هاي حتى هذا قفد الشد ونفط كسر أفسد أنت مال سوفري ست شو شيل مدا سوفري ست ساس سبي ديكرت sabta tu hala aabta adaleeri haday 99 octaleeri boqol ka looga madhigo marka ninkan gabadhan wax kasto oo qof bil aadan lagu sameey ama qofta wax kasto oo qofka lagu bahdiro ku bahdiri sida uu fuse oo u helo sida uu meel uu geero waa ninkii inta soo faraystay oo raad leedahay hadda hadda ku furay blaayay ya aday wax ka baayaan aniga maxay iga baayaan ada garoob lagu dhahayay naamtu waxaan ka wada ko iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 intu uu tu meel soo fariisii uu ku sameeyay madhawo soo marka waa wax fiiri isiin oo tan ku sameeyay dadka dhana reenoo dhana way isku raaceen haye marka faali soo kama aha waxa soo dhaayada de waxaan ba kuulo qoftaan wuxuu sameeyay ilaa bay sameeyaynaysaa waa remote control adii fi TV-ga hadda ba ka meesha aad soo saarka wixii xayn laga soo qaado hadal ma ba hadba abaahay adey remote ka marka TV-ga ahaysa kanaalka doonta saarnaysa wax harta ku sameeyayso gabadhaana wax kala wuxuu rabo inuu ka sameeyo wariya walaal iyo waalid iyo ehel iyo qaraabo iyo saaxiib qofna lama hadli karto boor qof ila hadasho ma jirto qof ee telefoonka qabanaysa ma laha bafant soo marka waxaaba meeshaan walaal ma yeelan laba awl bom inta soo ku soo cambaxay gabadha fiiska hoos u dhacay waxa weey marka hoos u dhacay wuxuu sheegay la waayay xaaladda isqarnamsatay marka wuxuu wuri maxaan kala sameeynaa hatta marka irsaaqadu waxay ka qashay in la yara sanad la ha walla ayada qaqay wala la soo fuula ama la keera mar dhaw way imaana ayada hatta mar dhaw adna ilaahay u sharaf dhaxda nooga qabo ayab wayab yab weey ee magaani waxay igaga dhicinaysa ooyinkan ooy bilaash ah ooy waa wali horta gabadhi halay horkeen iyada dilay markaas aan ooyinta joojinaya waxay sidani nafteedii in meheedi dhamaan keenay shucuurteeda ka cisay qalbigay ku ciyaartay niyadina jibisay waxa waxaanay Soomaali misidana dambaysay hablaha iyagu misidana ugu qolan kan rasq barku ku waayay adiga naftaadii